magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay dhigayeen haweenka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Banaanbaxan oo lagaga soo horjeeday Allah ha u naxariistay dilkii loo geystay Ugbaad Cali Dhamanloox, sidoo kalena ay ku dalbanayeen in cadaaladda la horgeeyo ninkii dilka u geystay Allah ha u naxariistay Ugbaad Cali Dhamanloox oo dil ugu geystay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Muuse Biixi Cabdi, qolayaasha qaranka, culimada diinta, waxaanu ku codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad hesho aanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho aanu dalbanaynaa. Ugbaad horena umu dhicina Soomaaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxayday arrinkaas. Marka dawladdu waxa ka qabato hooyo waliba ilmaheedii baa u baqanaysa meedkiiba na dul yaala. Anaga rawa naga taraya hadda naga qabo Soomaaliland wax ka qabo oo ina Biixiyo wax ka qabo. Aday ku taala dawladda la hadlayna oo anagu qabiilka hadlimayno dawladda la hadlayna dawladdu ha qabato lana joojinayo inta meedkaas yaala inta ninka lugta loogu furay hooyo imaana hooyo waliba inta dibo baqaraysa anagii baa baqarayna anagii anaga cimriga taagan baan baqanayna wax nalooga qabtaa baan doonaynaa in hablaanu leenahay caar baanu leenahay nin walba caar oo waydha wuu dhalay waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dowladda inay wax nooga qabtaa baan doonaynaa madaxweynaha inanta Ugbaad Cali Cabdilaahi ee falka foosha xulle lagu sameeyey fal keliya laguma samayn dil laguma samayn laba fal oo fool xul falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto waayaanu ka hadlaynaa waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Soomaaliland iyo maxayta wixii diirnahay ee diirkaasi u damqanaya dadka waxa weeye habluhu waa caar waa hooyo nin aana hooyo dhalin ma jiro nin aana waa la dhalin ma jiro nin aana nan dhalin ma jiro waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxayta culimaadiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo in loo qisaaso in loo dilo inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa allahu akbar allahu akbar ilaahu xaqaqa ilaahu xaqaqa ilaahu xaqaqa ilaahu xaqaqa waxaanu ka hadlaynaa inantaa yare ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dilkariya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaanu ka hadlaynaa u hadmaymayna qabiil ilaahay dartii baanu hadlaynaa ilaahay dartii baanu hadlaynaa ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka ilaahay ku taala in loo mariyaanu doonayna Ugbaad Cali Cabdilaahi xaaji cilmi dilka loo geystay ee faxaawishka ee foosha xulle aan dalka Soomaaliland hore uga dhicin aanan hore u arag dhagaayagu maqal aanan arag waxa weeye waxaanu nahay hadda nahay dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan badiyo berri arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed wixii islaam jooga ee haweenaba diir naxda leh Ugbaad Cali Cabdilaahi xaaji cilmi cadaalada inay hesho in lagu alaal mariyo ninkaa qisaas dilac dayana ma rabno siday tahay inoo loogu mariya baan doonaynaa lagu aasaalkii lagu aasaayadana maxamed cali bile warbaahinta qaranka